munaasabada aasaaska iyo doorashada gudoonka sare ee midowga dhalinyarada deegaanka Duculley ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 4 musharax ayaa ku tartamay doorashadan oo ay soo qaban qaabiyeen gudi dhalinyaro ah oo is-abaabulay, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaanka Duculley. Ugu horeyntii macalin Cabdisalaan Muxiidiin oo ka mid ah culimada diinkii ka soo qayb galay doorashada ee ka soo jeeday deegaanka ayaa ka hadlay furitaankii kulanka doorashada. Waxaan mahadcelinaynaa dhalinyaradii iyo aqoonyahanadii iyo gabdhihii barnaamijkan soo abaabulay oo heerka maanta uu joogo soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala camalkiina camal barakaysan Allah ka dhigo. Burhaan Maxamed Yuusuf oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda ayaa isna dhinaciisa waxa uu ka hadlay ulajeedada kulankan ay u qabteen iyo waxa xilligan kalifay in ay gudoomiye doortaan. Waxaad ogaataan xeer aa jira, xeer doorasho iyo xeer caadi labada way jiraan. Inkastoo qabyo qoraal ay yihiin oo aysan maaragtay dhammaystirnayn, laakiin xeerkaasaan u diyaarin. Xeerkaas markaa waa 1 sano, halkaasano waxa laga yaabaa dadka firfircoon ama haddii ayagu ku ceshadaan laftirkooda wax dhibaataan uguma haydo, waa ugu daraynaa dilaahid oo ay dad firfircoon hawl soo bandhigaan. Laakiin hal sano kabacdi waxaan rabnaa in fursad la siiyo idinka dib leen kugu soo celisho leeyahay haddii ay maaragtay wixii ay soco waayeen ama dadkan habsan ay noqdaan, a markaas meesha ka wareejino aan dad kale oo firfircoon aan u dhiibanna hawsha. Nin xil qaaday eed qaadali mamaaya ahayd dhib haddii aad aragtaan wax walba oo laydin caayo si walba iyo si kastoo laydin yiraahdo, waxaan umalaya in ay dulqaadkeeda waa leedihiin inaad dulqaadataan oo maaragta aan hadal laydin yirahdo waxba aadna u qaban, sababta waxa idiin dhiibtay waa intaa in ka badan meesha joogta. Dhinaca kale, musharaxiintii u tartamaya gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka dhalinyarada deegaanka Duculley oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa si kooban waxa ay u soo jeediyeen waxqabadkooda ku aadan haddii loo doorto xilkaasi. Mudanyaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago isla markaana codkiin aanan weydiisto, maadaama aad tihiin baarlamaankii kala saari lahaa murashaxiinta halkan ku tartami doonaa daqiiqadaha soo socda haddii alweyna laga helo. Waxaan rajaynayaa inaad codkiina sii doontaan haddii aad ku qanacdaan hadaljeedintayda ama waxqabadkayga halkan ku soo bandhigi doono. Go'aansaday inaan isku soo sharaxo xilka gudoomiye ku xigeen ee midowga dhalinyarada degmada Duculley si aan ugu adeego bulshadayda anoo u huraya maskaxdayda, maalkayga iyo muruqayga. Sidaa darteed waxaan idinka casanayaa inaad siisaan codkiina. Waxyaabaha aan qaban doono haddaa xilkaas igu aamintaan: ka shaqaynta horumarinta degmada Duculley sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadda deegaanka. Intaasi kadib waxaa si rasmi ah loo gudagalay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka dhalinyarada deegaanka Duculley. Waxaana codeynayay ku dhawaad 70 dhalinyaro ah oo ka soo jeeday deegaanka. Markii ay soo idlaatay codeynta kadib, waxaa natiijada ku dhawaaqay Burhaan Maxamed Yuusuf oo ahaa gudoomiye gudiga qabanqaabada. Gudoomiyaha wuxuu helay codad gaaraya 52 cod. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamay Canab Xirsi Kadiye iyo Raxmo Cumar Maxamuud. Raxmo waxa ay heshay 27 cod, halka Canab Xirsi Maxamed oo noqotay gudoomiye ku-xigeenka midowga ay heshay 29 cod. Marka gudoomiyaha cusub ee midowgu waxaa weeyaan Cabdishakuur Khaliif Xaashi, gudoomiye ku-xigeenkuna waa Canab Xirsi Maxamed, Canab Xirsi Kadiye. Halkaas ayaa waxa nagu soo dhamaaday tartankeeni iyo doorashadeeni. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu mas-uuliyadda meeshaas ka qaadeen uu Alla u sahlo. Ugu dambeyntii gabagabadii kulanka waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Duculley oo loo doortay Cabdishakuur Khaliif Xaashi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan guushiga raacdo aana noqdo gudoomiyaha midowga dhalinyarada degmada Duculley. Halka sano ee soo socda haddii alweyna laga helo oo cimrigan uu gaarsiiyo, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan murashaxiintii halkan ku tartamay ee runtii muujiyey dulqaadka badan, waqtiga badanna maaragtay halkan joogay. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa baarlamaanka halkan jooga oo aan aaminsanahay runtiina yihiin dad deegaanka u toraya.
وحنا دي أدقوم هذا علينا يا أنتي عدك سيدي أنت أنت سين أنت با وحنا رجينا يا إلهي كبر يا إن حلك أصعروس يا أدقوا ما نستين أنا قص صباح دهنا سيدي أدقوا ترى قشين هدي الله وين الله هلا رنتي وحنا من سنة هي هدي أنا سكاشنه ودل قادنا موجنا مدة سنة كا دعوا لنا كده كرنا ما الله ترتنت ده كنا ذكر قل مدوك هدي الله الله هلا حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدشو si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta